annaga ayaa mas'uuliyadda golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa leh sidoo kale magaalada Hargeysa golaha deegaanka ayaa maamula annaga ayaa ka mas'uula amnigeega cidna kama ogolin inay shaqaaqo iyo buuq iyo rabshad ka sameeyso maayarkayga caasimadda maayar waxaan ka codsanaynaa inaad kulan degdeg ah aad u qabato dhammaan xildhibaanada dadka ashqaasta ah ee ama salaadiin leh ama madax dhaqameed leh ama siyaasiyiin leh ee ka hadlaya arrintan markii ay dawladdu ku dhawaaqday inay tallaabo sharci qaadayso dad baa arrintaasi ka xasaasiyadooday oo diiday in tallaabo sharci la qaado waa tallaabo sharci waa la qaaday nabadgelyada innaga ku nool waynu ku naaloonaynaa war talo ka daaya baan leenahay nabadgelyada hadimada haddii caqli in uun jiro war in dhibaatada halka ay taagan tahay inuu ku joojino inuu kaga hadno haddii ay halkaas soo dhaafto garan weyn halka ay ku dhamaanayso si qaldan isla inaga gudaheenni gacantii shacabkeena ay ku dhinteen iyagana waxaan leenahay maantana dhici mayso horena uumay dhicin in buur dusheed doorasho lagu hela horena u dhicin mayso dibna u dhici mayso weligeedna may dhicin war youtuberada beenaalayaashaa dhegaysanina war social media waxaa la wareejinayaa waa fadeexad innagaynu ku taalla war aqalka iyo aqalkaasi weligood kala durki maayaan weligood isaga ag uulayaan qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee ku abtirsaday xisbiga talada haya ee kulmiye oo kula warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa waxay ugu baaqeen shacabka magaalada Hargeysa inay nabadgelyada ilaaliyaan sidoo kale xildhibaanadani waxay u soo jeedeen maayorka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge inuu qabto kulan xildhibaanada golaha deegaanka oo ay isugu yimaanayaan isla markaana nabadgelyada caasimadda lagaga arrinsanayo waanu halkan ku joognaa afar xildhibaan oo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ujeedkan halkan aanu maanta uga hadlaynaa waa laba ujeedo waa ujeedada koowaad oo ah marka hore inaanu tacsi aanu u dirno ciidankii qaranka ee maalintii dhaweytoole ku dhintay shaqaaqadii foosha xumeyd ee ka dhacday buurta gacanlibaax mar labaadka ujeedada labaad ee jecel lahayn aan wax ka nidhaahnana waa arrinta nabadgelyada guud ahaan khaasatan arrinta nabadgelyada ee caasimadda Hargeysa waxaan aad iyo aad uga xunnahay oonu tacsiyeynaynaa oonu tacsi tiinaayala ka diraynaa askarta ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland khaasatan askarta ciidanka booliska ee maalintii dhaweyd ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday meesha la yidhaahdo gacanlibaax ama good yar waa arrin aan aad iyo aad uga xunnahay aan qof islaam ah iyo qof reer Soomaaliland iyo qof damir la midna aan raali gelinayn farxad gelinayn wixii geystay waan cambaareynaynaa aad iyo aad baan u cambaareynaynaa wax Soomaaliland dhaqan u ahaa maaha waa wax maanta ugu binnagu ah runtii oo ah markaasi falfool xun oo aan qurux badan ku jirin waxa kale oo doonaynaa caasimadda Hargeysa guud ahaan waxaa loo doortay 17 xildhibaan oo golaha deegaanka Hargeysa annaga ayaa mas'uuliyadda golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa leh sidoo kale magaalada Hargeysa golaha deegaanka ayaa maamula annaga ayaa ka mas'uula amnigeega cidna kama ogolin inay shaqaaqo iyo buuq iyo rabshad ka sameeyso waxaan aad iyo aad uga soo horjeednaa qof kasta iyo shaqsi kasta iyo koox kasta oo isku dayda inay magaalada Hargeysa wax rabshada amase wax markaasi horimaada ay ka sameeyaan waan ka soo horjeednaa mas'uuliyadda la noo doortay ayaa waxay tahay qodobkii xeerarka lagu doortay qodobada koowaad ba waxay ka hadlayaan amniga amniga caasimadda annaga ayaa sugayna iyo cidii kale ee runtii ku shaqada leh waxaan runtii aan si gaar ah u tacsiyeynaa kabtankii ciidanka booliska ah ee sida foosha xun leh ee runtii bini'aadnimada ka baxsan meydkiisa loogu tumanayay waxaanu si khaas ah uga tacsiyeynaa ehelkiisii qaraabadiisii iyo qarankiisii sidoo kale waxaanu aad iyo aad uga xunnahay inay halkaa ka dhacday wax ka baxsan xurmada uu inagu leeyahay meydka guud ahaan ragga runtii buurta galay ee maanta le doorasho ayaanu ku doolaynaa inaanu buurta saarnaado iyagana waxaan leenahay maantana dhici mayso horena uumay dhicin in buur dusheed doorasho lagu hela horena u dhicin mayso dibna u dhici mayso weligeedna may dhicin aad iyo aad baan runtii talada uga xunnahay sidoo kale waxaanu aad iyo aad uga soo horjeednaa haddaanu nahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa inteeda halkan joogta iyo inta kalena la fikirkaaba dadka ashqaasta ah ee ama salaadiin leh ama madax dhaqameed leh ama siyaasiyiin leh ee ka hadlaya arrintan ee uga hadlaya sida guraca ee ay ka mid tahay in ciidamada qaranka laga qaado xeryahooga ay joogaan ay ku sugan yihiin sidoo kale ma qabato ciidankana ma qabato qarankana ma qabato in ciidan amnigiisii iyo shaqadii ay u igmanaayeen qaranka u haya in la yidhaahdo ha laga qaado ama seena tallaabo qaadin waxa kale runtii iyadana wax la yaab la ah
markii ay dawladdu ku dhawaaqday inay talaabo sharci qaadayso dad baa arintaasii ka xasaasiyadooday oo diiday in talaabo sharci la qaado war talaabo sharci waa la qaadanay bal oran kara hadalkaaga imika taasi iyo shaqada dhacday ugu wanaag u yahay ma ahaane waan jabaad dabku si qabanaya wax dhibaa ah waan jabaad oo anigu halkan u taaganahay ama aan u igminahay ma jirto isla halka ka muuqata soo ma ma jirto hadalkayga wax dhibtay waxaad sheegtay in dad xasaasiyad ay ka qabaan in dawladdu ay halka ciidan geyso miyad ku farxaysaa markii iska horimaad halkaasii ka dhaco dhaawac inta ka badan dhimasho inta ka badan timaado miyad ku farxaysaa waxa halka soo socda marnaba ma oranay ciidanku iyo halkaasii xasaasiyad ka dhacday waxaan sayri hadii talaabo sharci la qaadayo talaabo sharcigu ma aha macnaheedu in ciidan u tahay dalkani wuxuu leeyahay sharci iyo constitution kala dambeyn buu leeyahay hadda waxaan ka hadlanaa nabadgelyada caasimada waxaan leenahay nabadgelyada inaga ku nool waan ku naaloonaynaa horumarkay keentay waxbarashaday keentay cilmigay keentay wartalo ka daaya baan leenahay nabadgelyada hadimada dhammaan shacabiga degmada Hargeysa waxaan ugu baaqaynaa nin waliba inuu askari noqdo nin waliba inuu nabadgelyada halkiisa ka ilaaliyo qof waliba inuu nabadgelyada xoojiyo waxa kaloo la hadlaynaa dadka social media isticmaala war waxa xun ee media la wareejinayaa inuu ka deynu war waa aakhirada ay xuntay war adduunyada ay xuntay war qofkay xuntay war qof walba waa nabar ku yaala waxa xun wareejiya ilaahayna waa kala xisaabtamaya marka quraanka raacdo rasuulku iimaanka amnigu korisi haddaan amni jirin iimaan ma jirayo masaajidkan la isugu yimanayn salaadtan la isugu yimanayn meelba la isugu yimanayn waa soo martay baan u malaynaya amni darro maanta halkan marna waa aragtay haddii malcaamad tahay haddii masaajid tahay soo nuu camrannay waxaanu tacsi tiiraanye leh uga diraynaa ciidamadii booliiska ahaa ee maanta aaska qara loogu sameeyey magaalada Hargeysa waxaanu aad uga xunnahay ciidamadaas siday ku baxeen oo laga baaqsan karayay waanu arkayno inay ahayd si qaldan waxaanu tacsi uga diraynaa ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo guud ahaanba qaranka ay ka baxeen maanta dhibaato xoog leh oo kale ayaa muuqata dhibaatada xoogga leh ee kale muuqata horta ilaahay waxaanu ka baraynaa ilaahay baa talada leh inuu ilaahay naga badbaadiyo talabaad dadka ku foogan howlaha waxaanu ka codsanaynaa oo aanu ka dalbanaynaa in aanay colaadaasi wanaag xumaan mooye wanaag inoo soo jiidayn inaanay dhibaato mooye wax khayr leh inoo keenayn in haddii caqli in uu jiro war in dhibaatada halka ay taagan tahay inuu ku joojino inuu kaga hadno haddii ay halkaas soo dhaafto garan weyn halka ay ku dhammaanayso cid kasta oo talo ku leh cid kasta oo awood ku leh kow ay tahay kuwa dagaalamaya kow ay tahay kuwa hubka qaatay inta kale ee taageeraysa inta social media ka taageeraysa xumaanta wato war waxaan leenahay xumaan meel nageen maysa ka jooga nabad baynu ku joognaa halkaa isku hor taagnaan mayno oo halkaasaa wada joogi mayno oo magaaladu soo inoogu furnaan mayso oo wax inoo shaqayn maayaan oo ubadka iskuul inoo tagi maayaan hadday colaadi timaado magaaladana naloo doortay haddaan xildhibaanada golaha deegaanka caasimada Hargeysa aad iyo aad ayaanu dadkayaga u faraynaa inay nabadgelyada ku faraadaygaan annana waxee awooddeeda ah iyo taladayada ah waxba kalama hadhayno waa ku dadaalaynaa sidaan in nabadgelyada caasimadu u xumaan lahayn dalka oo dhan bar inay xumaato ilaahay baanu ka magan galnay haddii dadka walaalaha ah dadka walaalaha ah ee Hargeysa wada degan ee caasimada wada degan ee dalka wada degan ee aan waxba isku hayn war haddaynu siyaasad ku kala kaxayno oo siyaasad iskugu diro oo iska hor keenno xaggeynu tagaynaa war xaggee loo kacaya war yaa xaggee yaa la maamulayaa yaa la xukumaya waa su'aal fiican maya xildhibaanada iyada isku mid baanu nahay wax alla waxaanu ku kala duwanahayna ma jiro annagun baa annagoo halkan wada soconaa taladani nagu dhalatay maanta dhibaatada jirtay awgeed iyo waxa dhacay awgeed ayay nagu dhalatay haddaad doonaysaana 17 ka wada socdo halkan waanu soo joojin doonaa cidna kuma kala qaybsanin annagu xisbina kuma kala qaybsanin annagu waxaanu nahay xildhibaanada caasimada Hargeysa waxaanu nahay dadkii dadku doorteen dadku annagayna doorteen waajib baa nagu saaran haddaanu xukuumad la hadlayno iyo haddaanu shacab la hadlayno iyo haddaanu qori qaatay la hadlayno iyo haddaanu madax dhaqameed la hadlayno mid walba waanu samaynaynaa biidni illaahi kariim mar walba waanu ku hadlaynaa
anagu maanta aanu taaganahay maanta aanu hadlayna barina waa hadlayna horena waanu hadlaynay horena waanu diyaarinaynay waxa la socota inaanu hadlaynay oo nu wada joognay iyo qofba noo hadlayay waxa laga yaabaa inaan aan dhamaanta iyo wada hadal maanta waxaanu leenahay nabadgelyo u baahanahay بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون مانتا أو أه مالين قرن كينا حنون كله ونسوا أصني أسكرتيني قرن كسومالان أو إهل كي يدما قرن كي كوضا بحين سمري إيمان أيان لنا هاي وحي حقنا وقوليهين كليا وأن عدالتي حقودي أي نو دونا لما يدوس في الشرعية نمرينو إنتا سايجا مانتي نجم ذي تاسدا كدب وحن لها لنا شعب كهرجيسة أو بسولية دي نجاسة رانتاي ونكو عجل لينو إنو نبت جلية ذاك وضا شقينو حالة سياسة تاجنا ay nu ka qaadano nabadeyn iyo dajin waxa gelinta saan u wadnaa shacabka reer Hargeysa dhamaantood oo leenahay walaalayaal Soomaaliland inaga ayaa u ah udbdhaxadkeedii bableysha ku badan Soomaaliland halkii ku nool yihiin waa Hargeysa inaynu arintan nabad aynu ilaalno ka shaqeyno khilaafaadka gudaheena ee jira aynu xagga wanaag uga shaqeyno waxaan la hadlayaa iyagana saxaafadda Soomaaliland dhamaantood oo intiina hortaagan inta maqanba idinka ayaa dabka shidi kara dabkana baxtiin kara marxalada ka adag bayn soo maray xilliga Soomaaliland ay maanta marayno laakiin waqtiga ma jirin social media iyo saxaafadan xoog u ah waxa fursad heli jiray dadka wanaag ka shaqeeya ayaa chance heli jiray arintana dhameyn jiray xaalad kastoo dhacda haddii markiiba tabisaan oo inta xul waliba tabisan dabka sii kacaya laakiin aad ka qayb noqotaan inta badal wad ka shaqeysaane wanaaga iyo isku soo jiidka bulshada wariye ka tirsan wariyashina hadda su'aal la weydiyay golahi kale aaway buu yiri waxaan halka furin uga diraya maayarkayga caasimada maayar waxaan ka codsanaynaa danti guud iyo nabadgelyadii baan ka wada hadlaynaa su'aasha ay imika kana lagu weydiiyay garba loo lahaa inaad kulan degdeg ah aad u qabato dhammaan xilibanada golaha ka deegaanka nabadda iyo isku soo jiidka bulshadana aynu mid ka wada noqono kulli waanu jecleyn isaguna garab taagan inaanu qabano isagii xilibanada kale naga maqan aad baan u jecleyn mana isa suurtagelin taan halkan aan uga dirayaa Ibrahim Jokar CBA TV Hargeysa ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي الكود دياريسي اذيق انترنت كاي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقو اللهين وقوشي وإشا بلك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها ايو اونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا يقوب تهذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبر كقابن 121